waxaan joogna dowlad saaka in joogna in xarunta lagaarka in treenka casriga ee Djibouti Ethiopia waxaan soconaa haduu ilaahay safar shaqo in adsooba inuu halkan joogortii culus oo reer Djibouti xulki qaranka Djibouti daayarta ciyaaraha hotbolka ay ka qayb galayaan in ciyaaro ka dhacay adsooba oo isku yimaayaan dalalka Afrika gaar ahaan qaybta loo yaqaan zone 5 in hadaba dowladyaal wufti halkan jooga waxa hor kacay gudoomiyaha xilka ciyaaraha hotbolka Djibouti mudan Axmed Axmed Taahir in kala soo gudan warsan TV ciyaaraha ka dhici doona adsooba oo ay metelayaan dhalintaas reer Djibouti calanka iyo qaranka Djibouti Djibouti badwayn ta bariga Afrika ku taal abab ka soo bixiyo baashay dunida ka dhici boqorkii qaaraduhu waxa tahay bartu fadhiyay adduunka ku baahan oo adduunka ku baahan xaruntii baxnaanada Djibouti badwayn ta bariga Afrika ku taal abab ka soo bixiyo baashay dunida ka dhici boqorkii qaaraduhu waxa tahay bartu fadhiyay adduunka ku baahan oo adduunka ku baahan xaruntii baxnaanada Hussein Umar Warsan TV Djibouti waxaan ku rajaynayaa inaan tartanada gobolka oo tartanada adduunka Jeux Olympiques de Leirado intaba inaan balaaskeena ka heli Talk.